حفلتنا قروح ضبطنا هي انت كسو شقيس ودمانتي واحد لا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مركه لباد horto qolo walba ama gobol walba isaga dhisa jaamacadiisa iyo waxbarashadiisa ba sanaag waxay kamid tahay meelaha hodanka ee jaamacadeedu ay tayada leedahay tiro fara badan jaamacadahay kama soo baxaan arday tayadi laakiin jaamacada tiradeedu ay yar tahay waxa ka soo baxa arday tayale sababtoo ah lecturka macallinku uu bixinayo inta kooban wada gaarsiinaya laakiin haddu fasalku 800 noqdo si argisoo kale qaar baan laba socon ba lecturka macallinku bixinayo laakiin nasiib wanaag sanaag meel wanaagsan bay ku taala jaamacaddu ardaydu waa arday kooban oo lecturka si fiican u maqleysa practicalka xataa ay sameynayaan waa waxay markiiba koobi karaan laakiin fasal 800 oo lagu leeyahay waa caafimaadka goor muu gaadhaya shaybaadka ay sameynayaan ardaydu waxa weyn marka taya ahaan sanaag 400 bay aad wanaagsan yihiin idinkuna niyadda iska jabinina dadkan ku tiro ku teenka wadana ha maqlina jaamacaddu waa jaamacad taya leh waa jaamacad la aqoonsan yahay waa jaamacad afar jaamacadooda dawladda ku tirsan waa kamid marka anagu gaar ahaan qaybtayada ama wasaarad ahaan waxaan u haysanaa one of the best inay kamid tahay jaamacadda sanaag hadaba cid kale ee dhalilaha u sheegaysa ee ardayda iyo macallimiinta iyo maamulkooda niyad jabinaya waxa laga yaabaa isagu inaanu aqoon sidaas u lahayn ama aanu arag ardayda oo waxbaranaysa malaabka ku jirta laakiin in suuqa majinjaada ku cunaya yaanu idin niyad jabin baan leeyahay reer argaaban ba jaamacadda sanaag talabaad waxaan bilaabayaa oo kale contribution ka waxa la yiraahdo horta jaamacada laga shaqeeya oo dhisa oo dadka deegaanka ku noola had iyo jeer sanaag waxay ku faartaa inay leedahay khayraad fara badan sida fooxa ama beeyada ama xijiga kolbakii la noqdo aadhi faramado aadhigi way naga tegay iminka macdan baynu leenahay dhul beereed baynu leenahay dhulka beeraana weliba waa dhulka ugu khayraadka badan le biyo badan buu leeyahay gobolku oo oomana maaha sidaysaba waa dhul dhiraysan waxaa ku taala qayb natural oo dalxiiska dabeeciyo buurtan daalo ayaa ku taalo iyaduna ugu qurux badan wadanka marka laga duubo filimada idinku waxaa soo dhamay suukiin qoofalan yihiin inaad cabataan waaba xaaraanba inaad dhalinka sheegtaana maba dhici kartaba jaamacaddu hadaba aagan ay ku taalaan ka hadlaya saaka waxaan ku soo wareegay dhulka ay leedahay jaamacaddu horta deyn maraha isla markaana dhulka qayb ka mid a lagu haystaa oo aan deyrkeedii dhammaystirnayn bal horta ha la yska arko jaamacadda kambaskeedu inuu u madax banaanaado reer sanaagna waxaa leeyahay mid jaamacaddu classiskii iyo laibrarigii iyo hoolkii iyo wixiba waa u dhan yihin waxaa ka dhiman waa xafiiskii xafiiskaa ha la dhiso ha loona qalabeeyo inta ha lagu taakuleeyo $1 for one person haddii laga qaado waxbay noo qabanaysaa laakiin hadal waxaa ma taro haddaynu hadallo un oynaana kanaa dhiman iyo kii kalaa dhiman waxaa ma taraysee practical iyo ficil la qabta baynu u baahannay maanta nimanka ardaydaa kasoo qalin jabisay quruxda ay leeyihiin iyo tayada ay leeyihiinna aada baan ugu ammaanayaa waanad ku ammaanintiin hambalyo baan idin leeyahay kulliyadda sharciga iyo kulliyadda caafimaadka waa labadii biciidkuba isla waayey baa la yidhi biciidkaa laba isla waayey baynu maqli jirnay labadii biciidku isla waayey bay sanaa keshay waa sharcigii iyo caafimaadkii yacni waa meesha noloshu basicali ay ka dhisanto haddaba ardaydeenna ha ka eegina tayo xumo tayo way leeyihiin inta badanna waxaan jecelay weliba in aanay noqon sida kulliyadaha ku yaalla Hargeysa ama Burco kalaas waxaad soo gelisaa 100 huur baabad u dhimanaysaaba intaanad waxba aanad eegin ayaa nafta kaa baxaysaa bal macallin wuxuu dhigay ka daayo haddii ardaydeenna kalaaskiisu u teedhi noqdo ama fodhi noqdo ama less than that waxbay baran karaan waana sidaa maanta aad ku arkaysaan tayadooda iyagoo kulliyadoodu ku jira ay shaqaynayaan qaarkood waa maxay sababtu haddaanu tayo lahayn muu shaqeeyeen ay wuu iska fadhii lahaa inta ka hadhay kalaaskaa sharciga ee leeyahay markii hore tiradiisu intaas ahayd maantana intaasa ka qalin jabinaysaa waa dadkii ka bixi kari waaye dalcadii uu marayay baabuurku oo baabuurku hadduu dalcadda ka bixi waayo dib buu noqonayaa intan waa inta dalcadda ka soo baxday hambal yaaran leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.